Beelweynta cawdaaq ee deegaanka Gaarisa ayaa cabasho ka muujiyeen laamaha amaanka dalka oo ay ku eedeeyeen inay wadaan bartilmaameedsi ka dhana dhalinta beesha iyadoo dhawaan la qafaashay afar wiil oo markii dambe meel cid la lagu soo tuuray mid kamida isagoo si xun loo soo jirdilay wax garad odayaal haween iyo mudanayaasha baarlamaanka Gaarisa qaar kamida ee beesha ayaa maanta isku shubeen saldhigga booliska iyagoo dalbanaya in wiilasha lala baxay meel lagu sheego ciddii dambi lagu helana waddada sharciga la mariyo isla markaana u qabtay 24 saac in meel lagu sheego ragii laaf duubtay nolol iyo geeri waxay sidoo kale dumarka beesha ku eedeeyeen madaxda deegaanka inay ka gaabiyeen inay difaacaan dadweynaha ay matalaan ama kuwooda dambiga leh la mariyo waddada sharciga waafaqsan na tutaishughulikia kwa hiyo nataka muwe na watu ya subira tungoje matokeo ya uchunguzi wetu sisi tuko hapa kuchunga maisha ya kila mmoja wetu kwa hivyo tusijaribu kwenda kinyume cha sheria na tutahakikisha kwamba ukweli wa haya mambo umejitokeza na tunashukuru kuna mmoja yule wa wale walikuwa wametegwa nyara alipatikana jana na tumekubaliana na mheshimiwa huyu mtu akuje aandikishe taarifa yake ili atupe taarifa kamili mahali alikuwa amepelekwa na kina nani ndio ili tuweze kufuatilia hilo jambo zaidi kunao dhana ile tumesemekana polisi ndio walihusika nataka kukanusha hili jambo kwa kusema hivi polisi wako na utaratibu wa kufuata wakati wanakuja kwa area fulani. Polisi yule anaweza toka tu kwa kuja kufanya area ya Garissa, lazima apitie kwa ofisi yetu ya OCPD, ama OCS, ama county commander, ama regional. Ndiyo aweze kufanya nini? Kushika mtu, ama apeleke mahali popote. Kwa hivyo hiyo dhana isikuwe kwa sisi wananchi. Na tuwe na subira, hili jambo litashukulikiwa. Wananchi. Hii ni uko moja ya maukoo wale wanaishi hapa. Kulikuwa na abduction ilikuwa imefanyika juzi. Kulikuwa na moja kwanza ilikuwa imefanyika 4 months ago. And a guy by the name Osman alikuwa abducted from his home in Nuno baka saizi hatujui mahali yako. Juzi tena kulikuwa na watu wawili walikuwa abducted. The same family again. Wamekuwa abducted kutoka Nuno in between Nuno na Modica. Jana kulikuwa na abduction pia ya watu wawili. Again ni the same family. Saizi hapo jana kulikuwa na magari mawili ambayo yalikuwa yame abduct wale watu walikuwa huko. Na gari moja ndio hii hapa KCY iko huko. Na saizi yuko kwa police station. Na hawa watu wamekuwa abducted hatuwaoni kwa police station. Lakini gari iko hapa. Lakini wale wamekuwa abducted hawako kwa police station. Hiyo sasa ndio ile kitu inasumbua sisi. Kama serikali ama polisi, sisi tunaamini hii police station ya hapa. Kwanza OCPD ni mtu ambaye tunafanya kazi na yeye, ni mtu mzuri sana, ni mtu ambaye anatuelewa. Ile kitu tunamletea huwa anatusaidia. Lakini hawa watu ambao wanatoka mahali zingine na wanakuja kwa abduct watu wetu hapa, tena ni family moja. Sisi unajua hatutakubali. Jana imefanyika, watu wamepotea. Juzi imefanyika, watu wamefanyika, wamepotea. Sasa ile kitu sisi tunasema ni, kama tutajidefend, tunataka serikali watuambie, sisi tunajua vile kuwafanya hawa magari. Sisi hata tunaweza jidefend. Tukiona mwenzetu anachukuliwa, tutakataa na tutapambana hawa watu hapo kwa hapo. Ndio watuwe sisi wote. Ile muhimu ni tunataka uhakikisho from now. Because hii kitu inaendelea on daily basis. Ile kitu tunaomba ni leo tena tukisikia mwingine ameenda na kesho pia tukisikia mwingine anaenda, tunataka uhakikisho kutoka kwako. Sisi tutafanya kazi na wewe. Yule ambaye jana alikuwa ameachiliwa, alikuwa na majeraha mingi baka tumempeleka yeye hospitali, tutamleta yeye kwa police station kwa hiyo uchunguzi. Wale wakina mama wamekuwa blindfolded kwa hiyo gari. Pia jana tulikuwa tumewaleta wameandika statement, tunataka uchunguzi ifanywe haraka. Thank you very much. Give it the police
24 hours to investigate. And I want to ask my people, tafadhalini sana, my people, let us remain calm. Up to today, we have not had a death of all the four which were captured. We only had three, one was returned. And I want to urge you, please, I want to categorically ask you, please, let's be calm. Today, there was supposed to be protest in Garissa town, where I'm the MCA. But the old men and the imams have also pleaded with the youth that we need to hear the side of the police. And the police, let me be honest, the police, my brother said there were two barriers of these two people who are passed. And neither of them have any information. I don't know whether they're filing that to use later for investigations, or I don't know, is the or the boys are here. Because when you are told, the car that transported those boys is here, but the boys are not in any of these cells. You know, those are things which will make you think twice. We are peace-loving people. We are a community that serve this country in police service, in Kenya Defense Forces. We are communities who are day-to-day serving this country. We are peace lovers. Do not provoke the people of this area. If they are provoked, if you push them to the wall, you know, it can be ugly. Na SPD, nataka usikie mzuri, ambayo kwa na msikio ine, ubate msikio ine. Hii maneno si maneno kuyamaza, my friend. Hii maneno anayisalete, glaches, ya kabila mbili ama kabila tatu. Hiyo town usichome. Tafadhal, please. Hiyo town, kuna mkono yako, kuna mkono ya Mungu, kuna mkono yako. Insecurity wewe ndio unasimamia. Sisi hatuwezi funga macho saidi hiyo. Na sisi mimi naona gari ambayo ilikuwa imebeba brother yangu iko hapa mbele yangu. Na mimi najua iko watu hapa kwa station ambayo anajifanya kama ni officer. Si officer, ni officer badia. Magaciiga waxaa la dhahaa Nasri Boor Haaji. Maxaan ka hadlayaa wiilasha annada oo la laayay. Oo lala yahay oo hadda karibu hadda ku usana si maqan yahay kuwa kalena ay karibu shan habeen oo ku horeeyay maqan yahay ki u dambeeyay xalay la qaaday maxaan leenahay nimankaas ay too hadda anaga waxaan imaanay meesha booliska dagaal iyo qaylo uma jeedno wiilashaanada si lagu keenin laha yaan anaga yaan oo meesha u maanay anoo ku hadlaayo afka cawdaaq waxaan rabaa si degdeg ah oo 24 saacadood gudahooda in lagu keeno hadii lagu keenaynin hadee kolayto magaaladan ay to kolayto way un maxaa ka dhicin wax horta dibka taagan aan ku heshaan ku sheegay rabaa dawladda Kenya waxa hoostaga horta waa calanka Kenya waxa hoostaga horta waa calanka Kenya calanka Kenya ga hoostaganta nabadgelyo ku dhisan yahay waa wadan nabadgelyo qabto oo ni walba soo raw waxa dhigra kala dambeyn leh laakiin mar laba sida ari iskars ari la xadaa maqli jirnaana ariga la xadaa maqli jirnay laakiin dad rag la xadi waliga anaga maan arkin oo xog lagu qaadi oo dawladda Kenya ay ogtahay dawladda Kenya 24 saac ay badisay bo 24 saac ay badan bari samal 24 saac taban saac meesha lagu gaaray wiilashan hadee keen waso hadana kale wax ka imaanka masuul ka maniin dawladda ka masuul maasha madax bay qabtaa dawladan qabna calan ba hoos taaganahay wiilashaanada waqti walba 24 saac wixii loo aruurini 4 lagu qaadi sida iskars ari iskars dawladda ogtaasayda dawladda og wiilashan dawladda gadatay oo dawladda erta inay cunto wiilasha oo kaliya beerka ay galabto ha soo sheegto way soo sheegay samogt dawladdan oo dhisan oo raggeeda la aruurini hadhow dhibka ka imaado dawladda ka mas'uul ah anaga Kenya hoos taaganahay hadda sarna ay noo yareen dawladda bridge-ka la xiro hadda labaad xildhibaanka gaarsan la hadli rabaa xildhibaanka gaarsan walaalka anaga la hadli rabaa deeq barow waayo asag hadii qof la qaado kama hadlo haddii qof la diray ilmo uma tago meel uu joogo meel kale ka saay uu aamusan waayo meesha waxaa loo geeyay waa meesha waxaa loo geeyay shacabka saa dartayna wax u taro shacabka saa dartay wax u taraynin saddexda xildhibaan oo anaka cid aan ka dhalanay saddex xildhibaan qabna gabadha ku dar afar samaha wasiir baa qabna dadka anaga soo xalba Kenya daar uu saydo inta masayqa qowrceen lagu turay wabiya waayo raxmatullahi taala wa barakaat magaciiga waa kaamila sheekh maxamed waxaan ka andacoonaynaa dhibaatada markasta na dul saaran dadka shacabka ahaa masaakiinta ahaa ilmaha u xamaalanaya saaka waxaan arkayay walaalkay maxamuud oo ma aragtay aqib la'aan noqday oo la soo dhigay miidiyaha wax lagu qaaday ama wax lagu dilay oo aan garanayn ma jiro marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsi badan inay ma aragtay raggaas wixii uu mudnaantiisa leh xataa khalad hadlayday yihiin dad baa dhalay dadkii dhalay
lagala andacooda dadka haduu qalad ku jiro shacab walba dad buu ka soo baxaa marka sidii ugu dhaqsi badan walaalahanaga waxaan rabnaa in naloo keeno ana magacii waxa la yiraahaa xawluul horta hadal waxa ku gabdhaha walaalada iga horeeyeen ba hadleen aniga waan dhameystirayaa in yar mana badanaa hadalkayga hadalkayga aniga wuxuu ku saabsan yahay horta dhibaatada na haysato anaga Gaarisa hadaan oo Gaarisa guud maartay dhib uu na hayaa laakiin anaga si maartay godob ah iyo maartay tooshka noogu daaran yahay sababta keentana kolley waa la wala garanayaa sababta anaga tooshka noogu daaran tahay tooshka meesha uu ka shiday anaga waa iska garan karnaa tooshkaas nagu shidan oo waliba meesha uu ka siiyay aan wala garanayno tooshkaas ani baaq waxaan u diraya odayaashaan aan reerkan ka dhashay anna gabar cawda aqbaanahay baaqaan diraya ugu weyn waa odayaashaan ciddan ka dhashay ugaasiyada ciddan suldaamada reerkan dhan way wala joogaan cawda wuxuu leeyahay malayn sideed ugaas buu leeyahay sideeda ugaas iyo waxaan leenahay MCA marka la yiraahdo 12 MCA MCAyaasha waxaanu hayaan ma garanayno ugaasida geedka fadhiyaanna waxaanu hayaan ma garanayno waxaan leenahay oo kale anaga saddex xildhibaan saddex sano dadkan aan mas afar sano waana la guranaya wali maana arag nin xildhibaana ama nin MCA cawda intuu istaagay hadlay maanta ka hor maanta MCA waa aragnay saddex wiil oo MCA saaqa ki balanba daanyare iyo ki township yaa joogan iyo ki deegaanka harja iyo ki sangur afarta MCA baa joogan maanta oo hadlayeen afar iyo toban MCA saddex iyo toban MCA aan leenahay intee jiraan dadkan anaga sida xoolahan baa maalin kasta loo baxaa magaalada nala joogaan Nairobi iyo Garissa u dhaxeen wadadanka Maryland wadada Nairobi markaan baxno MCA cawda qaluuha noo galaya way anaga u soo dooran maxayno hayaan maxaan u soo dooran maxaan qorax ugu istaagnay saddex MCA baan leenahay saddex MB baan leenahay MBgi Faafi Balanbala muxuu hayaa Cabdi Cumar Shuuriye wakaad Balanbala oo maanta Soomaaliya u dhibeen oo duurka ah meesha magaalada aan amniga ah yaa maanta dadka anaga la aruurinaya Cabdi Cumar intuu soo istaagay muu hadlay kuwan township ka soo dooran la yiraahdo Meja Daqo muxuu hayaa Meja Daqo hal ku jira Meja Daqo meeshii uu jiro aawe ma BBC aan istaagna ninkii Meja Daqo waan soo doorane intuu jira dadkiisa meesha ma dadka laga qaaday waa township baa laga qaaday dadka maanta la arunaya intuu ku maqay Meja Daqo aha aawe MB Faafi Salax intuu jira ma maxaa laga masuul muxuu ka yahay Faafi kale tuulooyinka Faafi kale intuu wareega miyuu masuul ka yahay Salax Yaqub haye meesha waxaa laga soo doortay gabar udgoon baa laga soo doortay shacabka iyada dhex taagan hadda waligaa ma arag maxaan u soo dooranay sad waxaan u soo dooran maxay anaga shacabka anaga inay dad wax noo qabtaan Gaarisa dhan bay masuul ka yihiin udgoon maxay haysaa dumarkan ma u hadasho waligaa udgoon ayadoo dumarka masuulka Gaarisa county waligaa ma u hadasho waa maya xildhibaanka ma u hadle marka anaga dibka meesha naga haysta waa saddexda xildhibaan 12ka MCA ah iyo gabadhaas mid kale dawladda Kenya anaga dad soo galo timaniin anaga waxaan nahay boqortooyada Gaarisa dadka Gaarisa loogu imaaday boqortooyada baana anaga Soomaali shan maana ka imaanay dadka anaga sida xoolo ahaan xalay tarad saddex la qaatay laba la qaatay shalada horka mid baa la qaaday xaalay ani wiil aan jiiraana oo taxi meesha taxi uu taagan yahay kale ah baa la qaatay ma xoolaana dadkan intee loo wada qof waxan garanayna waa ogsoonahay dad waxan garanay marka la qaadayna saldhiga la geeyo saldhiga lama gaayo moodikaaray baa la geeynaa wiilashaana lagu qalanayo moodikaaray maxaa waa raamada moodikaaray anaga wiilashaana marka 5 sano lagu qalanayo dawladda Kenya aan hoos joogno dad baa horta idii jiraa anaga seen Kenya waan ka tagayna waan ka baxay anaga Kenya meel ogama socono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh annako in odayaashii reer Gaarisa ay halkan isku soo baxnay arinta halkan isku kaan keentana waxa waye in dadkii oo la afduubay arintaas ayaan ka falcelin rabnaa waxa waye meeshan wadankan Kenya sharci baa ka jira sharciga ka jirana waxa waye ruux sharciga ka weyn ma leh qofka haduu sharciga ku xad gudbo waxa haboon haddii wixii lagu tuhmayo lagu cadeeyo inay sharciga lala tiigsado hadda waxaa annaka noo caddaatay in hadday afar qof la afduubay oo lala yahay mid lagu soo tuuray madhoogo asagoo saxaarsan saddexda kalena lala yahay waxaan baaq u diraynaa dowladda ammaanka waddanka gacanta ku hayso in ay nimankaas sida ugu dhaqso badan ay ku soo celiyaan oo cidahoodii iyo dadkoodii ay ku soo celiyaan haddii dambiile ay yihiinna maxkamadda la geeyo dadkan jawaanka lagu ridi ee la afduubi ee waxaan sharciga waafaqsaneen lagula dhaqaaqayo kab ay joogaan inay nool yihiin inay dhinteenna aan la ogeen arrinta aad bay qurbo noogu haysaa arrintan arrin xasilooni keenimo waa arrin xasilooni darri keeni annaga oo reer Gaarisa shacabka reer Gaarisa ama waasaydii reer Gaarisa waddanka Kenya sharci baa ka jira sharci ka jira wuxuu yahay ninka haddii lagu qabto asagoo hubaysan bustoolad wato hoobiyo wato maxkamadda in la geeyo oo qorigii u watay waxa la dul saaray oo la dhaw ninkan waxaan ku soo qabannay qorigan aan ku soo qabannay
نينك أسوأ نين دلايو أما جوري أما تون هدي الله إماده إن لو سوق قبته نينك وحنكو سوق قبني نينك أسوأ دلايو أنكو سوق قبني ميسك الله سعره تريد أكود دلاي أم هو أكود دلاي أما هاد دقور أكود دلاي أما جان أكود دلاي لكني وحنا نولي أنا أركين با يهدي يا مدة أنت هالسنة يا نهستا عدريه بالآن ده هاد عن جان تكفيق أو إيش ما يصير عليه هنا ملها سيدي سبب وحلا ده دنيا أما سكورت كان الله يعني أما ودنك أمنك أما دولة أمس جونا كينيا أو أين هاي مدحوينا ويليام روتو سماي ويليام روتو أوين برس دنتا أيام أباغ هيا هدانون هاي باشا عودة قليرة هدو وكنول كينيا وحان كعبانينا سكورت كينو نبر تلمال ميسان هايو رق مدحو سكورت كاميد بانا أرمها أمكلي كدام بيا وحان مدحوينها كعوصانينا إن نمانكا أسكرتا وحا سميي نيسا إنو طلابي حيوغ لكا قاد وحان كالو باق وجيدي نيمانتا عن أشيغني بي بي أوغان أشيغني إن سيد دك دك سدح دار روح لوسو عليو دولة دكينيا شرعي باق ويالا شرعي ويالا وحاويو هادو روح دنبي قالو أما هوب شرعي درالو هيلو أما روح ديلو أدي دنبي كسو الدنوب تكاميدا هادو سمايو دولة دو حيو سمايسة بوليس وحالي رهدو إن استاد من لغا قرو ودنبين محكمة لغي أفر إلا واتن ساعة قدهود محكمة دا ساعة دين روح دنبي سددوينا أنا إيدي قيستان دنبي لغو سؤوي روحان محكمة لغيينين إن لدي لغو كورك لغو شرعي دا كينيا ماشي كغطال أما دستور كأنا دا كور دقنو ماشي كغطال وحان ربنا دولة إني نوشيك تسكورت إني نوشيك وحان أقبلينين إن سيدا نولوغو ماذو دلن يردين سيدا لوقا دا ما أقبلينو وحان باق وجيدينينا مقالة دا غارسة كونتي نبدقليان كجوغنا دينا عنا إن نغلا أفضوبة أو نمانكي نبدقليا دا قطر تاكوها إينا أفضوبان دينا عنا دولة دا إينا أفضوبتو داد كاين الله سيما أو قولين وحان لين نهي نمانكا سكورتيغا وحان لين نهي ديسي آيوغا وحان لين نهي بي بي أوغا وحان لين نهي نمانكا نيسا اللي راهدو سي دك دك نمانكا هلو سعليو سي دك دك أو دك دك هلو سعليو أفر إلا واتان ساحة لغا سعليو وحان دونينا دنبي هداد كو هايسان محكمة دا كينا محكمة دا دوينا هاد لغا يستو هاي كوت كي غارس جوكتا كينا إلا روح انتي جوان لغو ريد إن هيليب كيسي سيدي بوجر لوعنو مو قولين مدحوينا وحان لين نهي لبكا سان كعبانينا وانا سعونينا إلا استيد هوس بان كوغو إمانينا وحان الرجينا يا إنا دور كينا مغلي دونتو دادكي إيغو هرهي ولا لهي انتي هالين باس بوت غرينا وحان خدر يا أبسا ودن كان حد الله مغ باللابن انتي سكت تتريبا ودن كان شلب باللابي إلا انتا ودن كان بغالين ويد السنات شرعي بالغون ولا ودن كان لو ما مولاي أو أها ودحي شعبك إدولده وحبضن بي مغالين صومر تما قبل غن صومر شفتاي جريتو لسوق بين جري قدل وسوق بين جري ودن كان شرعي با ويالا أو رهول سكو يالا شرعي وشرعان إن أنا أكسونا هي مالها dadkan la afduubay oo la laayahay oo la waaya sharci maleeyka qoranta ma naqaano madaxweynaha Samoy Ruto waxaan u maleeynaa meelo badan baad ka sheegtay Mombasaad ma hore ka sheegtay shalaad ka sheegaysay meeshan Bangal meelo badan baad ka sheegto tiraaday wax la wadaa dawladdeed wax la afduubay ma jiro markan taas iyada anaga waxaan u agnahay dad aanan hoos joogin ba dawladdi oo dadka ka hadlayso iyo dawladda ka hadlayso inaan ku jirin rules kan meel kaga qorantahay qof waxaan naqaanaa markuu dambi galo yalla qabto lag maxkamada oo ninki soo qabtay dar cad oo soo qabtay oo ku wareejiyo station ka oo bi lo qoro oo statement laga qoro oo lagay maxkamada taas aan qaanan dawladdan kale hada socoto aan qaanan raalena kamaniin diyaar no manin waxaan ogolnahay aan sugeyna waan gudbinna saakay waxaan u gudbinay dadkii isbidiiga oo security ku shaqalaha waxaan codsanay 24 saac ee gudahaada in dadka lagu soo celiyo majaabna laga soo siiyo waxaan leenahay anaga nabad baan rabnaa haba ma diidanin laakiin ma ogolaanayn kumana ogolaan doono mar dambe inay dhacdo maalin walba in la siib haddii la xisaabeen dhowr iyo toban bay si maraysa waan anaga kale wax family gan kale dibka ayuu haasta dad kale oo hal nin baa jira dhiicad dhab ka dhacday ma la hore waxa kale anagu nagu dhacaya sababna ma naqaano dawladdan anaga gacanta ku hayna gacanta ku jirtaa magaalada anaga gacanta ku hayna anaga ku dhalanay waxana waxaan arki jirna maaha wax cusub hadduu jiro ruleska dib la bedelay ruleska la bedelay hadna la sheego anaga la keeno waa ku dhaqmayna dadka iska xadahay haday noqoto in gacmaha nin walba iska qaato sharci
أنا قاعد شرع سكيا قادنو إذا وياي اللي كره دولتنا هذا كسكور سوقينا ما يي اللي كرنو ما أنا قلنا كرنو مرضن بإني قفك عن تلوقة نما كاتنا عن سوقينا اللي سعوليو إيوه أنا بالقاعد اللي سعوليو السلام عليكم ورحمة الله عبد الله بن الحاج والد وقيد عوض أقبان كم هذا هاي وهاي ولا له إذا هم من رأسنا هذا صبوت عنكو دولت واسدح دل يدد يبندير دوي دولت وادل يدد يبندير هذان دولت حق لنا هاي وان شي انا هاي وان كحون هاي دكينا سدا ليلي سي ولا له شيغا بان قبا امانك واخ في عوي نبد بدن ناق بي كا دتاب انا نبد ان كو دلا لولن لا قلقالي ديار ومنهن وحرمنا رغا مقن دولته وان وشيغناي وان وشيغناي سومااد وحا جرا باد عبتا بهلغنا نبد بان دونينا ما عبسناينو وحان دونينا رغا ولا لهينا او لغوما جوان لو ريده وان كحون هاي سدا ان دولته اسلام ان او ربنا ربنا ان دولته نغ مقش الا مدحوينها اغيارتي هورسان راعي waan rabnaa raggaas inoo la keeno si maslaxay walaalima noo la keeno hadii la yeel waayo hadii la yeel waa damir baan qabnaa bil aadam ma nahay gumeysi kuma noolaan karno waxaan dhashay 1965 Garissa aan ku dhashay aabe 98 buu jiraa 102 oga dhiman waxaan weligaa arki ma nahay staa ma ogolin dawladda Kenya madaxweynaha u sheeyna waxaan aan qaadan karin inaan lagu sameyn karo waan ka xunahay ragga walaalahay nabad geliye hadii la rabo hanoola keeno salaam aleekum warahmatullahi wabarakaatuh salaam aleekum magacayga waxa la ogaas abd cali kuno waxaan yahay odaasha cawdaq aan kamid yahay waxa halkan ka sheegayna inda saddex bari ah in aan shan qof la way meje ku maqayna ila hadda ma garanayno marka dawladda waxaan u sheegayna afar qof waan gafi midba suxun loo soo jirdile oo la soo tuure marka dawladda waxaan u sheegayna anaga dad horto wadanka u dhashaana waalidintayna maanta aniga hadlay waxaan jiraa konton iyo laba konton iyo kow halkan baan ku dhashay halkan aan ka akhristay wadani baan nahay qoyska hadda awaadiyana cawdaq dadka maqana waa un dadkaygi marka dawladda waxa ogeysiinina qofka duu dambi uu qabo maxkamada jirta in la soo qabto maxkamada la keeno dambigiisa meejas lagu fuliyo laakiin dad intii la iska qabto meel la geey aan la ogeyn horta la haw badan bay leedahay anagana dadka waana la dhisheen waa dadkii nala dhisheen wadani waana nahay marka dawladda waxaan ka codsanayna dadka gacanteeda haday ku jiro inay maxkamada keento oo nin kasta dambiga uu leeyahay lagu soo oogo hadii sharciga lagu helo maxkamada amarka la furiyo la xiro sida sharciga ahaan jiray laakiin dad intii la iska qabto meel la aadiyo la ogeyn dawladda waxaan ka codsanayna anaga wadani waana nahay wadankan u dhalane dad degan baan nahay wax dib oo hadda anaga sheegina mala laakiin dadka naga maqan dawladda inay ma aragtay dadkayna noo soo celiso oo aduu dambiyeelahan dambigiisa la oofiyo intaas aan ku baaqayna intaas asalaamu calaykum waraxmatullaah